kulan lagu taageeray heshiis la dhigay 2 bilood oo koonfurta gobolka Sool ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka iyadoona jaaliyada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanadaas ee ku dhaqan magaalada Minneapolisna ay kulankaasi aad u taageereen wariyaha Cawl Nuur Shilaa ayaa nooga soo waramay magaalada Minneapolis qayb ka mid ah jaaliyada Sool Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa ay qabteen kulan ballaaran oo ay ku taageerayaan kuna soo dhaweynayaan heshiis dhawaan la dhex dhigay 2 bilood oo dagaal ku dhexmaray gobolada Sool Sanaag iyo Cayn koonfurteeda. Beelahaas ayaa muddadanba waxaa lagu howlanaa sidii loo dhex dhigi lahaa nabad iyo xasilooni, waxaana arrintaa ka shaqeynayay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada diinka, dhalinyarada iyo haweenka. Kulanka lagu qabtay magaalada Minneapolis ayaa waxa uu sii xoojinayaa taageerada iyo soo dhaweynta ay u hayaan heshiiska dhexmaray 2 bilood. Waxa ayna ku bilaabeen hadalladoodii sida tan: barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay in dhaweyd shaqaaqooyin baa ka jiray deegaanka koonfurta gobolka Sool oo haddaan carabka ku dhuftaba 2 qabiil ee mataqaana Bahar Same iyo Qiyaad u dhexeeyey, ilaahayna wuu soo dejiyey colaadaas. Iminkana waxaa ka dhacday waddankii nabad. Barnaamijkeennuna caawa halkan wuxuu ku salaysan yahay inagu nabaddii ma samaynayno, nabaddii dhulkii baa laga qaatay, inaynu mataqaana akiidino una hambalyayno kuna baraarujino inay qaataan mataqaana nabaddaas adkaystaan. Waxaan sidii walaalahay sheegeen waa taageeraynaa, waana taageersanahay. Awalla colaadda waa ka soo horjeednay, haddana nabadgelyo haddii Alla keenay wax walba Ilaahay baa qadaree, waa taageeraynaa 100%. Ilaahay ha ansixiyo. Waxaan aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa oo aan ugu mahadcelinaynaa dadka caqliga badan ee balmar uun intay garteen waxaan inay ka dhammaadaan iyo dhibkan muddada soo jeetamayay ee maalin walba ilmahoodii iyo abtigii mid ay abtu ahaayeen iyo mid ay dhaleen iyo mid ay la dhasheenba maalin walba ay dhulka ku jiidayeen. Waxaa wanaagsan bini'aadamku inuu caqliga Ilaahay siiyey uu xayawaan kaga duwey inuu mar isticmaalo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay ee meesha ku dhimatay dagaalada Ilaahay inuu u naxariisto, iyo intii kale Islaamaba wiilashayadii bay ahaayeen, garabka iyagii bay ahaayeen, odayaaladii waa ku jireen oo sida aanu ka warayno. Marka Ilaahay aan u naxariisto kuwa dhaawacaana, Ilaahay ha u boogadhado, caafimaad Allaha siiyo. Annagu haddaan odayaasha kale nahay ee dhexdhexaadka ah, waxaanu bogaadinaynaa ama u ducaynaynaa hadalka wixii la odhan lahaa ama wixii dhulbaahanta ku aadin lahaa rag horaa yidhi, waxaanu u ducaynaynaa ama gobaadinaynaa in hawshaas Ilaahay tayasiro oo fududeeyo oo dhammaystiro oo nabadgelyada colaadda Ilaahay unusan ugu soo celin. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahay horta intii dhimatay Allah uu naxariisto. Ma awoodno cid kale oo maanta naf kale go'da oo faamiliga, labadiina kaliya reer kama goyn. Dhulbahantuu ka go'ay, Soomaali buu ka go'ay, Muslim buu ka go'ay, Aadam Udoon buu ka go'ay. Insha Allah Ilaahay halka kan baaqa kan waxaan u dareynaa qoladii nabadda xagga dejisay. Insha Allah way idin gargaaraynaa, way idinku garab taaganahay. Teenanayeenu ku ekaane meel kastoo aynu joognana aynu wada gaadhsiino inteena kalena supportna hala muujiyo. Supportkaasoon afkoo keliya ahayn, mid gacantaana iyo wax qabadana ha noqdo biidnillaahi alkariim. Annagu haddaanu nahay jaaliyada gobolka Minnesota, baaq soo dhaweyn ah oo taageera baan u diraynaa. Waxaanu leenahay intii ka shaqaysay arrinta nabadda ay ugu horeysay culimadii gobolka Sool iyo cid kastoo gacan ka qaadatayba Allah subxaanahu wa ta'aala ka abaalmariyo. Intay aadna halka joogta ee taageertayna Ilaahay xasanaadka ugu daro. Xaflada dhammaanta iyada ah oo runtii naga soo daahday oo ahaydba mar hore inaanu qabsanno, laakiinse kulay maanta Ilaahay qadaray. Kuna salaysan uun sidii looga sii anbaqaada lahaa, looguna sii xoojin lahaa dhacdadii ka dhacday degaankii hooyo, guddida culimada iyo ismada iyo waxgaradku ay isugu yimaadeen si ay uga dhex dhaliyaan nabad waarta. Beelihii shaqaaqadu ka dhex dhacday walaalaha ahaa ee hadda maanta dee hal beel noqday oo loo bixiyey bakhayr.
marka sidiiba khayrtaasi u jir lahayd u war lahayd nabad ugu wada noolaan lahayd aan si yaroo kale fudud aysan waxba uga dhaceen dadkii kasoo shaqeeyeyna runtii jasaakullaah khayr baan u leenahay inta ku garab taageen oo ku taageeraysana aada baan ugu mahad celinaynaa ilaahayna xasanaadka miisaanka idin ku dooraan leenahay dhammaantiin maalinta qiyaame maanta waajibka waxaa weeye qolada qurba joogta inay nabadda taageeraan baraarujiyaan adkeeyaan laakiin ilaalinteeda iyo dhaqangelinteeda waxaa u taalaa dadka gudaha jooga inay ilaashadaan nabaddaas maanta ay haystaan shalay bay ka luntay maanta waxaan leenahay ilaahay raxmadiisa timi walaa in shakartum laa siidannakum sida rabbiga inoogu ballanqaaday ah haddii aad mahad celisaan oo maanta nabadaas iyo barwaaqadaas ilaahayna siiya nabadda ku adkeeyaan oo dhiig dambe la daadin ballan weeye rabbigeena inoo qaaday walain shakartum laa siidannakum alla waa inoo siyaadinaya kusoo wada duubo kulankaas ayaa lagu soo gabagabeeyey in ay taageeri doonaan qurba joogto heshiis kala dhex dhigay labada beelood waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay u samayn doonaan guddiyo dabagal ku sameeyey heshiiskan cawil nuur shire somali cable tv minneapolis dalka maraykanka